waxaan jeclaystay labada ka u faanaya walaalkay inaan noqdo labada ka uga tanaasulaya inaan noqdo ayaan ka doorbiday maanta intii ay dan ka ballaadhanay ku aris qalmi lahayd oo xusuustayda intaan nool ayaan ka hari doonin insha Allah guul baan ku rajaynayaa guul aanad kali ku lahayn baan rajaynayaa guul aan wada leenahay baan rajaynayaa kuguma dardaarayo kaliya awdal waxaan kugu dardaarayaa si la mid ah sida awdal waxaan kugu dardaarayaa soo arrika Mukhtar wuxuu tusayaa inaan ku mideysanahay shirgudoonkii inaan maanta aanu jeermaankii golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay nin ka soo jeeday reer awdal oo maanta qabto xiliban Mukhtar Xasan Madani oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland horena u shaaciyay inuu sharaxay yahay jagada gudoomiyaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta sheegay inuu tanaasulay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Cali Xaamud Jibriil أو ترتمى يا قدوميها قراها وكلدا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين الحمد لله ما أنت وحن ودجونا قدومي كحجين كلمات قراها وكلدا مدن علي حامد جبريل وأن أوض نوليبة إنه النقطة إن شاء الله ما عنده قدوميها قراها waxaan halkan ku cadeynay inaan ka tanaasulay musharaxnimadaydi waxa gudboonaaday laba arimood oo mid waliba culayskeeda leedahay waxa gudboonaaday inaan hamigaygii ka tanaasulo oo hankaygii aan maanta dib u ceshado iyo waxa gudboonaaday mid kale oo iyadnaga aan ka culays yarayn oo ah in laba arimoodba wiiqmaan waa mid ka koobad inay weeqanto miisaankii mucaaradku ku lahaa golaha inuu weeqmo waxa kale oo meesha yadna ku jirta in markan oo ah markii koobad ee ay fursad u helayaan yaqna reer awdal in ay noqon karto tani wax hagal daaciya nin wax ku siiyey kuu fahambay soomaalidu tiraa waxaan jeclaystay labada ka u faanaya walaalkay inaan noqdo labada ka uga tanaasulaya inaan noqdo ayaan ka doorbiday maanta intii ay dan ka ballaadhanay ku aris qalmi lahayd iima fududayn runtii go'aanku waxaan kaloon ogahay dad fara badan oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa inuu go'aankani niyad jabin doono waxaanse ku kalsoonahay taka weyn ee ka ballaadhan ee aan u tanaasulay inay iyaguna qulubtooda uga tanaasuli doonaan waa higsiga fog waxa ka duwaya dhaqankeena wixii hore u soo jiray walaalkay xilba saaran weliba laba jibaar ah marka koobaad musharaxnimadii awdal Cali Xaamud Jibriil adiga ayaan kugu ogahay inaad gudoomiye isku soo sharaxda maalinta insha Allah ay fursadeedu deed joogto waa marka labaad ee gudoomiyenimada haddu culays gooni bay leedahay waxaanu ka rabnaa waa nin wada matala ummada Soomaaliland oo dhan si gaar ah u matala sool kuguma dardaarayo kaliya awdal waxaan kugu dardaarayaa si la mid ah sida awdal waxaan kugu dardaarayaa sool waxa laynaga rabaa golaheena inaynu xagaldaac wixii shaqadiisa ku timid aynu labin laabno markii hore shirgudoonkaad ku jirtay maanta adaa ka arriminaya shirgudoonkii haddii Ilaahay nagu guuleeyo waan ku hanweynahay inuu nagu guuleynayo kama tanaasulin oo kaliya musharaxnimadaydii waxaanse kugu ballanqaaday inaan kugu dhisana insha Allah guul baan ku rajaynayaa guul aanad kali ku lahayn baan rajaynayaa guul aynu wada leenahay baan rajaynayaa maanta bisha 20-kii Julaay 2023-ka waa maalin taariikhi ah walaalkay Mukhtar Xasan Maydane xiliban Mukhtar Xasan Maydane sida uu maanta ugu dhisay uga tanaasulay waa milgihii walaalnimo oo wax xusuustayda intaan nool ayaan ka hari doonin markii ugu horreysay taariikhi ah ee reer awdal iyaguna ay shirgudoonku ay jaanis uga bannaanaada oo maanta isku soo sharaxay reer awdal oo aanu arrika Mukhtar wuxuu tusayaa inaan ku mideysanahay shirgudoonkii inaan maanta
aanu jeermaankii golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ninka soo jeeda reer awdal oo maanta qabto aanu ku madeysanahay tusaysa walaalkay dardaarankiisana si gaar ah waan u qaato culayska xoogiina sool maanta ana matalaya hadii ilaahay ilaado oo beelaha darifada iyo beesha dhaxaba in wada matalayaanahay jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto iyo xuduud kasto iyo meel kasto ay leedahayba maanta nin matalayaanahay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها